صدق يا لحظة مدنا يا فديا وحنو عضينينا وشويدينينا موشين كما واحد نقلنا عض مس واحد نقلنا ضد انت قبطه الى نعود قلنا قعدت اتاين هذا شيء مدنياش أقول لي إنه عود قلنا قعدت أتاين مدنياش أقول إن تود لقلي قعدت أتاين ها مدنياش أقول إن تود لقلي قعدت أتاين مدنياش أقول إن قوس كواد يشناد يا إن فقرات لغو كابو قلب كلبي يطبناد إن قعنت هات أجن مدنياش الديدي قعنت هات أجن سكام صي قعنت هات أجن مدنياش تيجي تدو حويرية شري يستون حد ما هو يقلادين لبي يطبنوا الديدين شري يطبنوا كام سين زاد صورة قانص awladaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ii xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caanay ku dirsada dahabshiil ku hel lacagtaada ii dahab adigoo nisaawleyna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xiro akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ii dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group